أعلن سيدي ميديا ويما ورار حقيقة كسليسان سيرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تشانل كينا هدي أدنقو عصوبتاي مع السند كسل وهذا وكابين مع أعلن سيدي ميديا فضلاً أدنقو عصوبتاي سبسكرايب سار قميل كفرودة ورار كي قدن بيي وهابين ما أربع سوق ليسو قد بحساسي أي نوصو سعدو فضلاً نلاتشوك حق حساسي عيدا مدى دوفي سيدا كجرا مقالة مقدشة عيدا مدى بدبادة قارن أولا وضا إن مقالة مقدشة لغا سارو دادال لغو دوني إن ملتيريغا لغا سارو مقالة أو سعدو إيا عدة هقامين إيسا قرشاهاسي مقالة مقدشة يا وحا كسعود دادال لغو دوني إن عيدا كحوق الدلك لغا سارو مقالة عيدا مدى أيا دبايا قبي بشي أبريل صوبني يين فريسمه أي كل هايين قبل كشبالة هوسة إيا شبالة نحي عيدا مداني أيا سيوين أغا هريمد طلابة دي أغلاها شعبك مدى كرورشيغا أغسمي يهي إذا الدولة فيدرالك غارهان مدحوينة وقت يسا نماذي فرماجو عيدا مدى وحي هاتان كوكا لسوغن يهين قيبا كمي دهي دقمهين كهضان ياخشيد إيا كاران يدو عيدا كاكسوغن دقمدا هضان أي كاترسن يهين قوت تدلباتان يتدوبات إيا قيبت اللي حدنات حالكا كوا كسوغن وقويغا مغدشا أي كاترسن يهين قوت تد أفراد قيبت اللباتان يتدوبات عيدا مدى صوب بني يفري سميه أي كلا هايين قبل كشبالة دحي أيا وحا هوركا أي سراكيل أو كمي دهي تلياها قوت تد أفراد قيبت اللباتان يتدوبات عيدا كحوق دلك صوماليات كورنيل سني عبد الله قاب سيدو كالفارة حسن حانشي يليبان مدح وينة أيا هوركا أيا عيدان كاقوتة دا تضوبات دا قيبت اللي حدانات او صوفار وجيه سلديقي اي كل هايين ديگان كاللايقو اي قبل كشبالة دا هوسي عيدان كاني ايا قرمت اوغو يميت هقاميا حسبيقا ودجر عبد الرحمن عبد شكور ورسامي كدي ماركي هويقيسا او كويا لدك مدا خودان اي ويررين حوقاقا هرما عدية بوليس كا قبل كبنادر وحانا لفهم سن يهي ان اي كهورتاقين هول قالكي اي دولة دا فيدرال كا كدون هيسي ان لغو صوحيرو سياسي عبد الرحمن عبد شكور ورسامي وكيل كميدوغا يوربي صوماليا امباساتور نيكولاس او حقيقين يباقي رئيس الوزارة محمد حسين روبلي اي اها ان عيدة مدى اي ديب اغو اللابتان حر يهودة ايا كباقي ان عيدة مدى لغا سارو عاصمة مقدشو سيدو كلا اوضي ياشا داقان كي وحقرات كمقالة مقدشة ايا ودد دادال عيدة مدى ملتيريغا لغا سارة يو مقالة ايا غونا غربكا معارض كاكو عدادين ايا ان اي عيدة مدو بنايان غوبها اي نفيسية دا كاكا سميستين مقالة مقدشو سراكيش عيدة مدى ملتريغا ايا مرسي هو رئيسي شيغي ان اي ديب اغو اللابان دونين حر يهودا إلا ايو انتا او كفر مايو شركة وضاتاشيغا قران اي لغو نميستير ايو دورشوين كدالكا سيكستبها اهاتي وليد نفيسية علوس ايا كجر مقالة مقدشو عيدة مدى واي صور فريان اسلامر كاسين وحكست ايا دعيكرا هدي عيدة مدى سيل لو قادو وحا معقول اهي عيدة مدى هرمعد ان اي ستوس او ويرران ميدوغا مشارحين تمعاردكا دينا عكالة تليها عيدن كبوليسكا صومالية دا عبد حسن حجار ايا سو ساري امر كو سعود عيدن كا او موغضا ان لغو حكمين ايو دا داقاق يدو دا ايو هولها اي قبان كران taliyaha ayaa faray dhammaan ciidanka booliska in ay ku ekaadaan shaqadooda oo ah xaqiijinta amniga muwaadiniinta iyo hantidooda si fiican ay ula dhaqmaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed inkastoo xijaar uu san si gaar ah u shaacin sababta keentay amarka cusub haddana dad xog ogaal ah oo ka tirsan booliska ayaa laga soo xigtay in ujeedka amarkani uu yahay in laga ilaaliyo in ciidanka ay ku milmaan siyaasada ciidamada booliska gaar ahaan kuwa loo yaqaan harmacad ayaa horay ugu lug yeeshay weeraro ka dhan ah musharaxiin ta mucaaradka iyo dagaalka ka dhanka ah magaalada Muqdisho si kastaba ma cadda saameynta hadalka xijaar uu ku yeelan karo ciidankaani sababtoo ah inkasta oo ciidanka ay hoos tagaan booliska haddana waxaa si toos ah looga amraa madaxtooyada oo ay fuliyaan amarada ka soo baxa iyada oo badankooda loo adeegsado ujeedooyin siyaasadeed xubno ku dhow mucaaradka ayaa iyagana aaminsan in amarkan uu yahay ruwaayad siyaasadeed oo saraakiisha ciidanka ay isugu muujinayaan in ciidanka laga reebayo howlaha siyaasadeed si ciidamadii ka dhashay diidmada muddo kororsiga ee ku sugan Muqdisho loogu cadaadiyo inay ka baxaan sababta ay ku sheegeen in amarkani uusan marnaba imaan xilligii ay ciidankani ku lug lahaayeen dagaaladii toddobaadyadii ka hor ka dhacay Muqdisho ee ka dhashay weeraradii lagu qaaday musharaxiinta madaxweynayaasha dalka dina akala rais alwazir ku xigeenka xukuumadda xilgaarsiinta mahdi maxamed guuleed qadar ayaa maanta waxa uu la kulmay ergega gaarka ah ee wasiirka arrimaha dibadda qadar dr mudlakh labada dhinac ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka siyaasadda iyo iskaashiga labada dal sida uu sheegay rais alwazir ku xigeenka xukuumadda xilgaarsiinta mahdi maxamed guuleed qadar waxa aan la kulmay ergega gaarka ah ee wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi qadar
waxa aanu ka wada hadalnay arrimaha doorashooyinka siyaasadda iyo iskaashiga labada dal ayuu yiri Mahdi Guuleed ergaga gaarka ah ee wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Qatar Dr. Mudlaq oo todobaadkan soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa waxa uu la kulmay madaxweynaha ra'iisul wasaaraha gudoomiyasha labada aqal maamul goboleedida maamulka gobolka Banaadir qaar ka mid ah madaxweynayaasha dowlad goboleedida iyo midowga musharaxiinta mucaaradka fadlan dib u daawar keenii hore ee calansida media fadeexad culus ciidamada harmacad oo la ogaaday markii ay meel weeraraan inay qalabka iyo wax walba oo gurigaasi ama idaacaddaasi yaa la ka qaataan lix arrin oo laga fahmay wareysi xasaasi ah oo laga qaaday askari ka tirsan ciidamada harmacad kadib markii ay weerareen raadiyo mustaqbal isla markaasina wax kasta oo yaalla ay qaniimaysteen ereygaasi ayaa si weyn loola yaabay waxaana adeegsada ururka al-shabaab xildhibaan axmed macalin faqi ayaa falaqeyn ku sameeyey wareysi uu bixiyey askari lagu magacaabo siid cali ka oo sidoo kale ah kaamirmaan ka tirsan ciidamada harmacad isagoo ka jawaabay eedeymaha ah in mustaqbal raadiyo qalabkeedii uu qaatay shaqaalaheedina uu jir dilay waraysiga askari ka tirsan harmacad oo ka waramayay dhacdadii lagu qaniimaystay xarunta warbaahinta mustaqbal waxaa ku dhex jiray arrimo halis ah oo aan ciidan qaran laga filan karin koo wuxuu isticmaalay erey qaniimo oo ah erey ay kooxda al-shabaabku si xun u adeegsadaan marka ay xalaalaysanayaan xoolaha dad ay aaminsan yihiin in ay yihiin gaalo wuxuu sheegay in askarta hantidaasi ku qamaamtay uu qof walba wixii uu qaadan kara u fasaxan yahay oo aysan jirin isla xisaabtan iyo tirakoob lagu sameeyo wixii meeshaas laga qaatay wuxuu sheegay ciidankaasi weerarada iyo howlgallada ay sameynayaan in taliska booliiska ee uu hoostago aysan wax war ay ka haynin wuxuu sheegay in ay beegsadaan warbaahinta isticmaalaysa ereyga ah madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ama madaxweynihii hore kuwaasi liiska ayay ku jiraan waana la beegsanayaa ayuu yidhi wuxuu sheegay in madaxtooyada uu ka yimaado amarka ay uga howlgalayaan goobaha iyo shakhsiyaadka ay weeraraan wuxuu sheegay qaar ka mid ah idaacadaha Muqdisho ka howlgala in weerarada soo socda ay ku soo wajahan yihiin isagoo sidoo kale magacaabay qaar ka mid ah hoggaamiyaasha mucaaradka guryahooda in la qaniimaysto in ay amarkeeda haystaan isla markaasina ereygani ah qaniimaysi ayaa waxaa isticmaalay ururka al-shabaab harmacad ayaa waxaa hoggaamin jiray farxaan qaroole oo hore ugu tirsanaa jiray ururkaasi al-shabaab la yaab waxaa leh askari ka tirsan ciidamada qaran inuu isticmaalo isagoo la qasbeynin erayo la mid ahi kuwa shabaabku sida xun ugu isticmaalaan boobka hantida dadka soomaaliyeed waxaase in laysweydiin mudan ciidamada amniga dalka in ay ilaaliyaan loo soo tababaray iyo in ay ka hortagaan argagixisada in ay noqdaan kuwa eraya dhibaayo farmaajo howlgalladooda saldhig looga dhigo amarkana ka qaataan xafiiska fila soomaaliya wiilkan dhallinyarada ahi ee waraysiga bixinayay waxaa ka muuqatay deganaan iyo inuu iska rogayay eedo si gaar ahi asaga dusha looga tuuray balse wuxuu daaha ka rogay arrimo dadka badankiisu aysan ogeyn laakiin in muddo ah dad xog ogaal ahi ay sheegi jireen si kastaba ha ahaatee ciidamada harmacad markii ay maanta telefishin ama idaacad weeraraan qof waliba wuxuu qaata asiga ayaa iska leh waxayna u yaqaanaan qaniimaysi taas oo sharaf dhac ku ah qarannimada iyo ciidanka booliiska soomaaliyeed taasina waxaa la dhihi karaa waa tuuganimo ama waa sidii shabaabka ay ku dhaqmayeen idaacadda mustaqbal ayaa la galay isla markaasina wax allaala wixii meesha yaalla ayaa la qaatay qof waliba wax uu helo xataa lacag haddii uu helo askarigaasi ayaa iska leh dhinaca kale musharax madaxweyne Abshir Feero oo falanqaynayay xaaladaha siyaasadeed ee dalka ku jira ayaa ku sifeeyey madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu khudbisiraystay qarannimadii Soomaaliyeed ayna qalad weyn tahay in warqadaha aqoonsiga uu ka gudoomo safiirka Itoobiya maalintii shalay ahayd Isniinta waxayna meel ka dhac ku tahay qarannimadeena mustaqbalkeena iyo karaamadeena ayuu yiri musharax Abshir Feero Farmaajo waxa uu baarlamaanka ka hor sheegay inuu hannaanka doorashada iyo amnigeeda uu ku wareejiyay ra'iisul wasaare Roble iyo xukuumaddiisa hase yeeshee waxaa maragma doonta ahi inuu isagu yahay ninka daaha gadaashiisa ka maamulaya isla markaasina uu yahay qofka iska leh go'aamada kama dambaysta ahi musharax Abshir Feero oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in arrintani ula muuqato jugjuglay meeshaada joog isla markaasina aysan wax xal ahi aysan soo kordhin doonin maadaama uu madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday uusan diyaar u ahayn in awoodda qaranka oo dhammaystiran ku wareejiyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble isagana ka soo baxo fila Soomaaliya musharax Abshir Feero waxa uu intaasi raaciyey in ra'iisul wasaare Roble uusan qayb ka noqon hagardaamooyinka uu wado madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo doonaya inuu kursiga ku sii fadhiyo sifo aan sharci ahayn oo afgambi ciidamaysan ahi
gabagabadii musharax abshir feero wuxuu uga digay madaxweyne maxamed cabdillaahi farmaajo waqtigiisa dhammaaday iyo musharaxiintaba inaan ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed aan loo gelin shaar siyaasadeed iyo mid qabyaaladeed toona islamarkaasina aysan qayb ka noqonin loolanka siyaasadeed iyo arrimaha doorashooyinka dalka. Si kastaba ha ahaatee, musharax abshir feero ayaa farmaajo ugu baaqay inuu filada soomaaliya ka soo baxo. dhegaystow ogow, haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka. calansida media ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan sirar qarsoon warar degdeg ah, fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay. Mahadsanid.